وبرسولوا سولوا إيربورخي برو لقي بيجن عصتو أنا بيحي برو وسوا جوريا فيس كوبات أرتو هنا يا إيربورخي طبعا جن عصتها بالسي وعلى تايوان با إنه لسه يا إيربورخ لو حقا يو جود كبن عول بالا قد لسه يا إيربور إيربورخ المقالة دي بقى سولوا تيو لما قالي كرو وربنا ضيق ده وربنا ضدكي الله محان أنا وياه يا وبرضتكنا عن الله الله وحنا نكره الله وردنا يبرت علوي هدي دين أنا على وضع راضي هرت اللي يدين قليه دين أنا دول كيني أكون ولا يدين تايوان لقي بيو يدين كونول وشدال كتايوان لصيو وبين يد تايوان لصيو وبره تايوان لصيو وهاوي نمكي وهاوي وهاوي نمكي أي نوعين وهاوي وسخ الدنيا ما سلوش شغو هذه أي ما أتمنى قطعه تاو قادم شيء أي إنه هو نول إنه قبلميان أو أي لوكي إنه بابيان ما هل نون قنيه هرتوا هن ويدينه تذكر إننا هرتوا إنه وسقها برجلا من نايم سكر الله برجلا منه وراءه وركان نيا هو حكم إذا إنه بحوسه غوريا بحوسه غوريا سيد الله شيخ يوسف نيا لا تنك لا تدبي لا تنك بروين أقومي منايا وكو horta airborki wax iskiga horta airborki iskiga laalushay 10 ganacsato reer burca ina gala arabiya waaba ku jireen baan qolada imika doonaysay inay soo dhado waan ka samaysto halkii airborku aha blanka waa la soo dujiyay waxa la airborka magaalada soo gashay ragii waaweynaa ba qaybsanaya afkeenu way soo amaan tijaarta la siiyay airborka inagana waxa la yiraahdaa airborka waxa la inooga dhisi doonaa goodiga bancaul shishadiis ayaa taiwan tii ka dhisaysa yaani way dhisi doontaa weeye maaha airport baa ayaa la dhisayaa imika maaha meeshii horun baa la iibsanayaa marka la iibsado master blanka cusub baa lagu dari doonaa goodiga bancaul baa magaalada soo gaadhi baa la yidhi airportka waa arad may maqlisaan dee dadkii reer burco mee ahlan wa sahlan yaa reer burco yaa ahlan burco ahlan wa sahlan airportkiini ina dhif sideedii sideetankii u soo bareeray ee 380-ka inaanay habar jecelo ee timaha madow ay nagaga dhinteen ee maanta iyo maalintii aynu siyaad barad dalka ka saaray waxa weeye qabyada ahaa maanta ina biixi buruu u soo guuray horta iibkii ugu horeeyay airportkii buu ka bilaabay abaasha soo gaadhay magaalada gudaheeda tijaartii deynta ku lahayd ee uu lacagta ka guranayay wuxuu yidhi airportkaasaan inay hayaan niman taiwan aan la hadloo yidhi airport baanu ini dhisinaa airportkii magaalada soo gashay magaaladii baa dhaaftay oo balaasay ka martay oo xagga dambe ay ka martay oo kaalinta shiina kaaray magaaladii ka soo dhex gashay airportkiyo airport ba maaha meeshii waa xaafada reero oo waa inaynu u rarraa goodiga bancaul shishadiisa waa ina airportka la geeya haye sideedaa ganacsatana waa la siinaya waa lagaga qaboojinaya iyo deynta lahaa waa kow shidaalkii alla lahaa xuud baa laga qudayaana waxa weeye taiwan ba waxa weeye loo dhiibay oo taiwan ba cunaysa haye saylacna waxbuu ka ogeeyey muuse biixi saylacna waxbuu ka ogeeyey oo dadka reer saylo oo nool baa lagu dul iibiyey deegaankoodii waayo jabuuti baa dilaashay jabuuti waxay tiri istaraatiijiyadii militariga waxa weeye lagu fadhiyey nimankii lacagtana siin jiray waxa aranay waxana ina tarayadan iyo amxaarada naga rar china jabuuti jooga maraykan baa jooga jarmal baa jooga faransiis baa jooga dowladihii waaweynaa baa jooga halina oo 2 million ba maydaan gaarin reer jabuuti oo masaaribtiinina meel baanu saaray dee naga dulqaada etoobiyankan iyo canjeeladan iyo buuqa naga dulqaada aanan ka larsanay waxa way kamaan duusba meesha noogu soo xidhanaysa aamin maaha ina tirayada afraha badan etoobiya ka imanaya midhidhown midhidhown daa nahaya uma baahnin dikada looguma baahna marka ayna cumar geelow dee la tuug baa tahay inaan ku qabano lagu xidho iyo inaad nala shaqayso kala dooro wuxuu waa inala shaqeynaya deetoobiyankana kama maarmo wuxuudi baan cuni jiray xaggeen laada orodo meelahan kala geysaa lagu qolada habar waliyo xataa wax nala dhaqdhaqaaji samaroona idinkoo nool baa horta idinkana dekadii la idinku dul iibiyey ina bixi wuu idinku dul iibiyey sayla idinkoo nool sidaa airportka eegi bro anagoo nool noogu dul iibiyey baa idinkana dekadii la idinku dul iibiyey samaroona aa waa inaanu ismaqlaaba wanaagsan haddaad dhegaysan jirteen odag yaraad maqaska yar la wareegi jiray maxaa la oran jiray saylici ee la oran jiray haway ka soo qaado wasaarad baa la dhisay ama guri baa la dhisayaa samaanyay ka doono maqaska jar walilaahi alxamdi
dawladdu waxa weeye wax qabadkan ku guuleysan gam si milyankii ama milyankii ma diga qaad ah warqaar baan ororto warkaanina ayo ma faantin waxa wallahi iyo billahi oo tullahi baan mid been aanan in ku diray waa war xaqiiqo ah oo saaf oo sugay abwaan sigrada warkaas sugay dakhdii sayla muuse bihi uu soo yibiyo in Cumar Geelle macaashka ugu jira waxa weeye in sayla markii horeba ciisa lahaa baa leeyahay sayla markii horeba ciisa lahaa markaa waxa leeyahay dakhda ee Djibouti waxa tidhi gaadiidkii ciidamada military ee Marayniski baan ugu soo batay Faransiiski ciidan buu soo siyaadiyay mid ugu yar ciidamay soo siyaadiyeen ilaa Spain baa joogta Korea jooga China jooga Mareykan baa jooga Djibouti istaraatiijiyadeedii gaadiidkii hubkii nukleerka sida ay ciidamada khatar bay ku noqotay dadka aad madow ee natareedo watee midhinow midhinowda ayaa inay soo galaan in Cumar Geelle markaa waxa lagu leeyahay inaan ku xidno tuugyo gobol baad xaraan iskaga haystaa in Cumar Geelle war soo dhawaada waxay ku yiraahdeen nimankii reer galbeed ee Mareykanka iyo Faransiiski in Cumar Geelle tuug baa tahay 400 oo kun baad cidlo ayaad cidlo ku oodatay waxa weeye inaad nala shaqeyso dadkan aad madow ee cancelada ka warsan dhaafiso iyo inaanu adigana ku han daraabno baasha kala dooro war waan in ka reebuud wuxuu u yeeray ninkan afka cirka uu taag jiray buu yeeray dayna Djibouti ku haysta labada majood ayuu yeeray wuxuu waan kula shaqeynayaa armina waan ku siinayaa bahal waan ku siinayaa Ethiopia waan la hadlayaa siilcana naga yibi adiguna dalkan ka tigmay sida iska hayso qoladan garaajisna waa ila meereey sida kuwad habar jaaladan cayaankaana dabka ku shubo habar jaaladan cayaanka ay kugu soo taagina sheekadii magacii asanam uga bilowo inagoo asanam bargi siyaad bare ha ina bixow koodhka ama bargi baad furatay dagaalkii burcaduray baad koodhka furatay ina bixow aya ina kan waa nolo sheego go'aashaalka hayaweyn ka furtaan lagu wiri wana ma aanu gaboon taru koodhka ay ka baas dagaalkii burcaduray baad furatay miya muusow wala arurta war waxa la hadlayaa nimankii reer burca la hadlayaa war fresh war fresh waxa wallahi oo billahi oo tallahi baan beenin ku haasaabno nin weyn baan waniga runtay in ku dhaartay 22ka bisha ugu dambeeyay 22ka bisha Muuse Bihi imanaya burco hadaba ciidamadiisi qaybihiisi hore uu soo rarto waxa yimaadeen burco fadhiga koobaad iyo shaaha koobaad wuxuu ka bilaabay airportkii burco intii aynu waxan ka shaqeynaynaa nimankii tijaarta waxa ilaahay dhan maxaanu helayna marka waa la isqabsaday waxa la yidhaahdo airportka baa naga nagay nasiibade ila wanaagi waan shaqeynaynaa wadaga lacagtiina ada qaadanaya waa ku sidee ila ninkani inaanu dalka u maqnayn waa ogtiino hadii ninka tijaarka uu yiraahdo bariiski $10 baan ku daray oran maayo waa armaatada carruurta de ma qabato 10k ka daayo wuxuu oranaya ha ha waan ogahay oo ganacsatada dagaalkii waxaas dagaalkii ugu horeen baa ganacsatada ee saameeyay balaanana noogu dara $3 oo cashuura iska wada dadka la boobo waroog salaamay dinaar oo inaad airportkii braad ee leebiyay imkana toban ganacsataa de nimankan uu lacagta ka gurto ilaa meesha way wada haystaane nimankii guddida ee habar jecle ee garaajis la soo mudaystay sida ragga u hadlay yiri dalka waxa weeye inuu buuxiyo inuu ka inuu dalkan sii daaya oo dalkan ka hor beero umadan hoos raade nimankii guddida ee nabadda ku baaqay yiri saarnayaan istin la hartanay inaan la dagaalamin dalkan nabadda lagu soo dabaalo inuu ka inuu buuxiyo waxa ka dabarreen waa argagixiso waa al-xisaab haday ka bixi waayaan arrimaha dawladda iyo shuruma arrimo dawlad baynu hayna dawladda aynu gacan leh taa quriyaha la soo fuulay dhamaatay filinkeeda dhamaaday ma dawladda 400 nin wax weeye saraakiish leh la haysto maxabiista looga haysto ma dawladda 600 kilometir ogaantay in dhacsaadka uga soo baxday ma ogtiin in bixi wuxuu lasaanood uga soo baxay waxa wallahi oo billahi oo tallahi reer burco warka iskaasiya anigu ma warwareegay shar gareya in bixi burco soo dagaya iibkii ugu horeeyay uu bilaabayna waa airportka burco sida uu inoo sheegayna waxa la yiri Cali Mareexaan iyo baa kala shaqeeyay iyo niman kale oo tan nimankan uun daba taaganayna dalka lagu soo duulay leh iyaga ku soo duulay dalka dadkan haddaad maqasho ninku ugu leh dalka lagu soo duulay isaga duulana wana markii Garcia airportka inta waraaqo u qortay yiri madaxweyne de waanu shaqeynaynaa qoon Taiwankii deeqoladiina habar wal Taiwankii la hadlo mar meel helicopter fariistay annaha haate uga dhisayda meel uga dhiso
airport kita suka so kalau melayarkan esit berasa, hal kan melayarkan sih nak kare, dia ada dua malah hanunai, tetapi melayarkan kuah kerap berita, awalnya ibu installer apa bercis, airport bah, wujud magari, hal kan kemerdekaan bah, dia ada macam sotong kerumis, di, orang ada fee, orang airport nama, god juga benawi harga yang orang ini kefuge, sama, awal dulu kan orang kaya, cam. Hadul kayu nak ibu airport ki istora laga disen ya yang kerjakan asih. Hebat calon hadul ki ayah hayat. Ah hebat calon hadul ki ayah hayat. Wah gebi gebi di bawah tayu membeli guru cium lagi ibi. Mauri. Adi si khali ilahi nasi khali nama idin lahir oga adi nasi khali nama idin lahir insan ini kesuhar ibi. Hebat caloi. Adi hebat Allah ya agli inu adi kesitu adi tapi kayu gush batoh. و ایساق نمای نگو ماشی بین آنچین خرطینا و اینو صب ورریو اولی ایساق نمای کنوسو تاگن و ابر چراغ خو میتندم لول که نین لگه ایبی تایوان لگه ایبی خوش نگه حجت که ورمان دو الله و بلا و طلا عیال کرده ابر چرو ولی ایبی و حلقه ایبی نیا و حلقه ایبی نیا تایوان نفتی آدم خو حیگه حرانسی انتی نباغی گاه تاگ تاگنی وحول الله يو بالله يو طر الله يو سده دي الله يلو قدرت هبار شان هذا عادي عرورتها مانت النول باقي قوي حد قال قائم خلو قد ميم وينا باقي كلنا والقاضي وحلق يبين يا طيون من هو قدين كان عستدين يددك ان يوحي نور وحن ورن والا لصعدة نمان كي قد دا هاي ساقوك لها قوكتي يلو يان مانت يساق صلاين نمان كاي نطلق ان هاي اللبية صدن كسنضوط بنت لقوها ساونا هاي مانت يلي بان نمر ميسا قارك بختية Orang ni yang orang berhati yang garang ini, nan sekolah ini, ni mana kita kau luki, hebat cara aku semua kau ini, ini kau ini, ini bihir wahai kata berre, wahai kehisan Sultan Hamid gula itu wahai hisan, wahai hisan segini yang hati seno, arah mana dorang tak bahar ya, dorang tu kita kalau masalul balik aista, dorang arah mana kita dulu kemana, ini kau ini mana kita dulu kesob bihir kesob arai, mana kita dalbada ini kesahder cugu, dalbada ini hub kisari, ayun wadah dalak kibis kesob arai, bawa mana hari ini dorang tak kumakan. Maya ini mana yang dia horai, hebat cara dia horai, tetapi horai sah maya. Hakat kisahnya kan ini yang beliau. Dan yang ada dia serakis dia di. Waktu ahad itu Allah ya, bahwa firman gua ikut ajar yang football ke. Em habis tu ini dah kadung suruh tangan. Lepas habis huru dia suruh yang ikut kisah. Mereka mereka gua ramai sah serakis dia ini mana dia rengar. Wahai udikan isem plan B. Ah wahai udikan isem dorosho. Dorosho di mana wali di noga ada yo dorosho kapan maysan. هذا نبراو هذا قصو غورتي إلى رير قبل كلون معان بي قرنا يعني هذا واحد براو قصو غورتي هواي ضد كان رير براو قايب تشاب كاش غين السياسات دكوا ضفروا حتى كضاطة هل كي كضاطة اسمنا بعد غوري ولا سعند براو ولا سعند عن هاي سعنا اسك صور دلالة رير براو أوري أيها التلفون مشي بان كتير برجع سلمتي موي برجع سلمتي أي الله رحمه وحناش يعني كيلحري يا أكون حارس مالن بالهري ديارضة ينسو الرجيم كسر الحري نو ديارضة هسي حتى يبنان كي نجاه لو خطرة ما يرجع لبتوستد الله مركز الله رحمه نكي كل نوي م لورن شري دوا يا هارون بان نوي الله رحمه كرني الكوو جاي هذا ما هذا موسى برجع وانا كده عين كان دونه وانا كقول متكي دمبي والله دي بويه له بويه تشتغل كي وانا كي ودي موت يقارب بس بس كسيدي برجي موجي عبد الله والله اسمه قبته بنت بنت هنا بيحي لا يسكم غبطه ما جانا أسلم وقلن دقيقة ما جانا أسلم وشوية دقيقة فرن أو قلن دول ساري إنك يسوع قرابة وادرسنا يا